Dowladda Suuriya ayaa ictiraaftay laba deegaan oo Ruushku ka qabsaday Georgia. Deegaanadaasi oo la kala yiraahdo Abkhaasiya iyo Koonfurta Ossetia inay yihiin dal Georgia ka madax bannaan taasi oo ka cadhaysiisay dowladda Georgia. Wasiirka arrimaha dibadda Georgia oo tallaabadaasi Suuriya ka jawaabaya ayaa wuxuu sheegay inuu dalkiisu u jaray canaaqaadkii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Suuriya iyadoo aan lagu raadin Ruushka iyo Suuriya. Waxa sidoo kale ictiraafay inay dal madax bannaan yihiin dalalka Venezuela, Nicaragua, Vanuatu iyo Nuaru oo kali ah. Madaxweynaha Suuriya ayaa xiriir aad u dhow la leh dhigiisa madaxweyne Vladimir Putin markii uu Ruushku ciidamo xoog badan oo diyaarado ku hubaysan uu bisha Sebtembar ee sanadkii 2015 u diray Suuriya si ay dagaalada gudaha Suuriya ka socda uga caawiyaan. Faragelinta Ruushka uu ku sameeyay siyaasadda gudaha Suuriya waxay madaxweyne Asad ay u suurto gelisay inay ciidamadiisu dib u qabsadaan dhul badan oo ay ka haysteen kooxaha ka soo horjeeda. Suuriya waxay dhankeeda ka sheegtay inay safaarada ka furanayso Abkhaasiya iyo Koonfurta Ossetia, sidoo kalena maamulada gobolladaasi madax bannaanidooda ay aqoonsatay Suuriyana. Waxay diblomaasiyiintooda u soo direen dalka Suuriya markii ay Suuriya ku dhawaaqday inay ictiraafsay gobolladaasi Georgia. Waxay bilowday in ay meel mariso tallaabo ay ku joojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Wasiirku xigeenka arrimaha dibadda Georgia David wuxuu sheegay xukuumadda madaxweyne Asad inay si weyn u taageerayso gardarrada militari oo Ruushku ku sameeyay Georgia iyo qabsashada sharci darrada ah ee Abkhaasiya iyo Koonfurta Ossetia iyo isirtirtirida uu sanado badan halkaasi ka waday Ruushku. Ana Khayrdoon, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.